ان لفتا جرينا ماركيس ايتوبيا هشيسكي ugu dambeey maanta ay galeen haddana ergu dirsanaya wuxuu leeyahay ee wada hadal aan galno ايتوبيا ay anaga aan wada hadalno waxa keenna wada hadal neeyo de waxa keenna buu sheega xasan wuxuu yaqaan afka uu yaqaan in lagu la hadlo xasan laakiin ma yaqaano in marata loo tanaasulo in gogol lala fariisto in lala gortamo in wax lala saxo in wax looga tago ma yaqaan xasan wuxuu yaqaanaa sida uu dhaqmo in looga dhaqmo waxa iska celin kara oo meel iska marin karana yaa nin sida dani ula dhaqma runta aan ii sheegayaa wardani aniga mucaaradka ugu horeeyaan ku ah haddeeta annaga meesha aan ka soo jeedo ee bari ah waxa weeye dadka ugu liitaa jooga waana meesha wili hadda dilaaliinta xasan u shaqaynaya ay ku qoqan yihiin waay haddana waxa weeye dani sidaan rabno wuxuuma wado laakiin maxaan uga gabanaynaa anigu waan ka hadli karaa waan ahayaa xooga badan maxaan u qarinayaa waxaan diidanahay in xasan guulaysto because runta markaan sheegay anmadif qaran baa la yidhaha warka ma qariyo adeer nin sida dani oo kale iska celin kara ba xasan la gorgortami kara laakiin sida lafta gareen nin kolba loo yeerayo kolba maaragtay dad lagu kicinayo dad laga haysto wiilii maaragtay wig ah wiilii jeljilec ku jiro adeer iskama celin kare lafta gareen hadda wadada uu ku taagan yahay buu isaga celin karaa xasan taasaana keenaysa xasan markuu arko in maaragtay layska celinayo wuu baryootamaa ee una fiirso intii shir ugu yeeraay intii meel uu geynaay intii wax ay ka qayb galayeen ya markasta markay adkaato buu la gorgortamay wuuna og yahay wig uu ku bartay oo ku yaqaan waay because islaantaada markaa taqaano markaa garaacdo inaad sasabi karto dee habeen walba waad dilaysaa waana samaysaa sama haddii laakiin aad taqaano haddaad gacan saarto inaadan dabdamin u arkayn weligaa uma dhowaanaysi adeer waxa weeye xasan wuxuu yaqaanaa sida uu u garaacdo lafta gareen buu yaqaanaa marka lafta gareen baa laga rabaa hadalkiisi ahaa konton jir kuma yeelayo waxaan 15 jir ku diiday maantay taagan tahay reer koonfur galbeedna waaye meesha muhiimaddu ay tahay runta aan sheegno xataa budlaantaa lagu sheegayo maantay waxaa ka xog badan oo maaragtay ka awood badan waa koonfur galbeed because why koonfur galbeed waa area dhan oo isku xiran oo dadkeedu gumays ku jiraan haddii marka la helo dee far keliya fool ma dhaqdo marka budlaan waxa weye waxay noqonaysaa far keliya laakiin ummad midaysan gumaysi diiday isku xiran adeerayaalow haddaad noqonaysiin maanta waad haysiin laakiin intaa kuwiina u sacbatumaysiin mar kastana waan dhahaa intaad kuwiina weli u sacbatumaysiin inta kuwa dilaaliyintii sharac aan ogaa ee xasan iyo gurabaan ogahay ee weli hadda xamar jooga awood u lahayn xataa inay dhib kastoo idinku dhacayo yimaadaan weli ay maaragtay aad leedihiin waa xeerinayna wallahi inay meel gaareen ninka lafta gareenana meesha laga haysto waxa weeye wig baa haysata marka waxaan leeyahay lafta gareen anuu talada siina waxay tahay adeer afka uu rabo xasan uu fahmo waa taqaana waana midka hadda aad hayso laakiin markastoo aad talaabadiisa qaado oo afka uu yaqaanaa kula hadasho haddana uu kaa raayaa ani waxaan leeyahay marka maanta tan aan samaysay 100 warqa hadduu soo diriyo 100 codsi hadduu soo diro adeer ha ka yeelni adigu talaabo qaad oo waxaad sugaysa anigu ma garanaye dadkan xore marka iyagu hadiidaan dadku hadiidaan shacabku hadiido in la xoreeyo shacabku hadiidaan in maaragtay ay noolaadaan heestii hadda aad soo saarteen ee aad ii soo jiidatay maanta barnaamijka aan ka sameeyey ee ahayd muxuu ahaa ulihi diirkeeda aan noqono haan iyo haruubkeeda aan noqono taasaa loo baahan yahay haddii haan iyo haruub la kala qaado waxba ma sheegto haddaan marka weli haruubki idinka maqan yahay ama aa kor u haysaan oo haantii la kor taagantihiin oo diidantihiin inaad dabooshaan dee waxba caanaha ku jira iyo waxa ku jira wasaq baa gelaysa laakiin waxaan leeyahay haanta haruubka ku sii day lafta gareen haanta haruubka ku sii day baan ku leeyahay adaa ka haysee ku sii day runta taas waaye aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaaya lahow taasi waxay ahayd Nadiifa Yuusuf Qaran oo maarkayse halgamaa sare oo la yaqaano kana soo jeedasay weeye oo studio warbaahin Southern Media Corporation inoogu warramaysay Nadiifo waxay ku caan tahay runsheega ilaahayna wuxuu fahamsiiyey siyaasadda iyo sida loo kala dhigdhigo shaqalada looga ilaaliyo si kastoo ahaataba Nadiifo waan u mahadnaqaynaa iyo dadka kale ee maarkayse studio warbaahin Southern Media Corporation martida ku noqday ee maarkayse hadalladooda macnihi xaq aan ka weecanin waxaa qadka ku jira afhayeenka beesha gaal jecel ayaa studio si toos ah daawadayaal dhagaystayaal ugu jira afhayeen soo dhow waa dhawaa waa ku mahadsan tahay adiga iyo teamkaaga studio hoggaaminayo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أفين مارك يسمعني حلقة أدوغو أدسلا ده هاي السياسة ده ويكو فرنت هاي معني واتكجل كده برتو إذن سلامت منتينا سلام كده برتو إنا لله وإنا إله راجعون إنا لله وإنا إله راجعون منتا أكيني كل بيفر بطن مركز أول السياسة كل الدول مركز سال أدكس القبائل اللي بقارك حتى استعمال عين ومال بطن غير هذه لكن إذا ما دي لوح سوقي الجحر السري أرحم كدرنج الشباب كي أي كوجو مادن أو أفضل تجاه مركز على غصو وري إذا ما دي قرنك أن أدبهرت على غصو محي وأنا أركينه ولي كلبي أو حجري أو عندها مركز ما قفك كل بجيس مركز أنسان أوف عنن أن أو من أركاني أدب أرداي ما طعن قري وتي من كلا أو الجالس لك ترسا حنا مد مد حوض وانت شاك بلوكته وإرسنا يه وحبض غصو بلي إلا مركز دم مركز أو كان كهرباء أولم وكتوكتي أسوي نفتي سلب حسنايو وواحد علي أبو واي إن مكسا أنا غو شعب مكسا واحد أكينو وأكن خني وحل جانا وسديس عبينا ما ينقطع أي غرد الله أنا وحي كل بيدي ما أنت سعودي هل كان مكسا حسن مكسا وأسرع مكسا عاو مكسا تورتو أما مكسا بيلو مكسا أسكحونا يو غرد في عنا إنه غردي إلا متعي إنه كسحرو لكن أفين أفين إذا ماذا سيدا سلول لأيي محا مدحوينا الصوماليا الدنيا ده مركا أسكري للدلو برورديق بي سميان عالن كهوس لأوديقا باركا يسا إنتا صعيدنا الحسوقي صببت مدحوينا فدرالك الصوماليات يدولة ديسو إيسا ماركا يسا أغاحد لن محيك لطاي أرتو ولا محوها برورديق أرتو برورديق يا الله سميا وحا الله سميا مدحوينا سمينا برورديق سمينا ومدحوينا dal kiisay iyo dadkiisii maqaysa ilaaliyo maqaysa nabadoodana ilaaliyo dhaqaalahoodana ilaaliyo naftooda ilaaliyo ayaa horto maqaysa muxuu aha magdhow iyo maqaysa calan hoos la dhigay iyo mid kor loo qaado maqaysa intaba maqaysa isku mashquuliya ama maqaysa muxuu aha howlgalo laakiin xasan sidoo ku yimaada anaga waa ogeyn yaa tal oo ku yimaada yaa hawiye ah yaa hirab ah yaa maqaysa urur Soomaali ah yaa muxuu aha kana ah فرحان وصوبح وها روايو ويكيجيو ده وحا صوتن بوكوي مادي مركزا مركا وحا حد أولا ينا وباشي سي هوية مركزا ما هيراب مركا وحا حلده مركزا ما أبقال وحا حلده مركزا أيو ماشا كل لايين دبكا إذا ما دي أولا ينا إذا ما دي إنير قدال مركزا سنة كي أقود بيسي محمد عبد الله فرماجي وصوته براي يأفر تسانة وشان تسانة وجوغي إذا ما دي وصوته براي يا ماشا تلو لايين ujeedada uu kale leeyahay xasan ciidamadan inuu laayana waxay tahay waa ninkii dhahayo waaye farxan oo soo bax muxuu aha odawaayo wiilkeeyo ninkii dhahayo waa taariikhdiisa oo qori inuu garabka surtay marinaaya galay waa xasan waa ninkii xasan la dhaho waaye marka maxamed abdullah farmaajo buu asgabii waa marka asgabii waa kii oo dhahay 15 May waa maalin madow ahayd asgabigii lagu qaaday maxamed abdullah farmaajo lagu qaaday waxay ahayd qaab قبيل يا إذا ما دي أولب بريء يا إذا ما دي أو مركز شاطي قبيل لو جريء أو شاطي ودني يد الله يا مركز إذا ما دي واحد من اللي جاب جري مركز أو الله مد بصوحي أو قبائل الله دلوك لو رجعي يا واحد يا واحد نوع حسن وقت جبي مركز حسن أوجي أفكر إن جدك لما ريء ومحمد عبد الله فرماجو أم مريء إن لما ريء مركز سوى أوجد دبالن كريا ومركز معناه هو إنه إذا ما دي بريء oo wax dambe oo nimanka musharaxiinta midowga musharaxiinta la hayo ee badbaado qaran oo hadda anaga miiska noo saaran ilaa xasan asaga markuu galayay marinaayo oo galay marinaayo hadda noo banaanta anaga hadda marinaayo hadda galayna san hal sanad lix bilood todoba bilood dambe markaa marinaayo galayna qoryahayna qaadanayna dufasiyadan qodanayna madaxtooyadan weerarayna waxa soo dhan markaas ayaa jidkii asaga uu maray waa ilaa wax kale la sameeyna maray wixii uu sameeyay dhabihii uu jeexay iyo jidkii uu jeexay iyo ciidamadii uu burburiyay iyo wixii uu sameeyay iyo markaas ayaa hibka ah wixii uu markaas uu sameeyay baad la sameeyna doonaa ilaa ay hadda markaas ku hoolanaa si uu sameeyay lahayn marka madaxweynaha soo ugu jira marka asaga xasan wuxuu rabaa in wax ciidan ah loo adeegsan karaba inaysan meesha ay imaanin marka waxa leedahay madaxweynaha wuxuu ka baqayaa in hadhowdii waqtigiisa marka la gaaro ciidamadu ay dhahaan saaxib doorasho gal marka ciidamada inuu laayo raa ha dadka qaran waxa loo dadka qaran balaayada
ran oo asaga oo maamul saayay ciidamadii maxamed abdullah farmaajo ku afgalbiyay oo markii san marba meel taagna firi waa nima firiya ay nima kan badbaado qaran lahay balaay qaran lahay waa nima markan sa argagaysa ayaga argagaysa ee tusaale hadii oo maxamed abdullah farmaajo markii la dagaalamay ama markii kursiga afgalbi looga tuuraayay iyo waxa arkayay 2022 abril 2022 xamray waqti aan joogay madaafic la soo tuuray war dhigle laga tuuray oo airport lagu tuuray madax kale waxa arkayay dekad lagu tuuray warta kadan maxaa u duqeynaysaa dad dhaadidna ku hadlayaan yaani waa maxaa waa fulayga markaas maxaa waxa lagu yaqaanaa meesha markaas wax ka jiraan ma aado laakiin meel kale u abaaraa marka dekadiyaad la xulay lagu ridayo airportka wax lagu ridayo maxamed abdullah farmaajo meesha madax lagu tuuray maxamed abdullah farmaajo ka soo sakeeyo waa kadi iyo airportka iyo wardiigle meesha soo jiraan waa daragta masafaha inta soo jirta waxaas oo dhan waxa loo qoolaha markaas ay dadka in la burburiyo maxamed abdullah farmaajo oo la markaas uu dagaalamo ilaaliga ninkii la dagaalamo la dagaalamaa gacmaha bir kuma haysto maxal dhahay ishaq cambuulana kuma haysto meesha baasta imarka la cunayo iyo cambuulo la cunayo muufal cunayo meesha ma taalo ninku uu soo boodo waa ku boodaysa ragana haday is dagaalana markaas qof baa la dilaa oo laga adkaado waa normal laakiin maxaa rabay in maxamed abdullah farmaajo markaas uu dagaalamo la rabay ma dagaalamin oo tan sulayn wuxuu arkay meeshan inay sa khair ka soo socon wax la wadana uu yahay balaaya ee tahay balaayada nambarka sa hawiye markaa dhaxdiisa inay socdaan ayuu macnaha uu sameeyay uu ka tan sulay waana kuugii hadda markaas ku hadal filay waa ayaga badbaado qaran nimanka ilmahay waayay marka ujeedada uu ka leeyahay xasan waa taas xasan kursiga wuxuu u yimaaday wax kale ma iman inuu dalkan meesha ugu dambeysa uu dhigo oo wax la qabsado iyo wax kursi ku qabsado uu waayo ama asaga uu ku dhinto oo meedkiisa laga soo saaro vila soomaaliya in inuu wax jiro horena uu sheegay madaxa ku garaaca abdaalada ninkii madax soo tuuran muxuu dhahaa al-shabaab ay soo weerartay tusaale hadda xalda ethiopia ka baxdaa ladhahay lafta garaad meeshiisa a ka baxdaa ladhahay baydhabo okay lafta garaad marka baydhaba ka baxayso meesha uganda joogtay markaasa xasan maalo shalay eedadka looga yeeraay markaasa xalana looga yeeraay kuwa xalan marka maxay uga dugan yihiin okay axmed badoobe markaasa waa kana maxaa u jooga ciidamada kenya muuga ciidamada kenya markaasa macnaha ka saaro meesha kama saarin marka taa waxay daliil u tahay xasan wuxuu rabaa ummaddan inuu barakiciyo halhal isugu diro si asaga uu meesha uu sii joogo laakiin waa midaan shaqayn karin waxaasna markaas dalkan kama shaqayso way ugu dambeyntii ma moodaa madaxweynaha soomaaliya qorshihiisa inuu yahay in kursiga isaga uu joogo ama dalka uu dagaal geliyo dabadii aan qof xukumin soomaaliya hadduwaaba taasba waxa hadda markaasa socdo waxa hadda socdo marka eegto waa taas in ciidamadii maanta sidii ogaantay shabaab argagixiso shayaadiintii aada ogeyd 4 toona baabuuro markaasa oo qarxiyo ka buuxo ka baxdina xerada markaasa toos dagaal toos uu ka bilowday oo nin hurdaaya ama nin markaasa aamu diyaarsanaynba markaasa aad arkaysa la kala fardhaday wax kale iska dhaafay xataa waxay wateen ilaa sadameeyo markaasa ayay wateen oo nool sadameeyo watan inta la dilay aad arkaysid waa intii dagaalantay waa aawa intii kale 180 ciidamo oo 79 ay tahay markaasa maleeshiya maxalla maleeshiyaad markaasa macuusleyn wax loogu daray waa argagaxsadii xasan sheekh uu agaasimay ahayd 2021 waxa uu macuusleyda aawa kulli markaasa xataa la mariyay waxna waa la watay waa adabkiisa kalabiyada socday maanta nin ordaayo askari ahaa ninka shabaabka daba ordaaya irsanaya xabad lasaaa madaxweynaha soomaaliya hawiya xataa uma nixin mar haddii sidaa loo layo unaay maata ninkan waa nin markasa khaa'in ahoo alla iyo rasuul ka furtay oo dadna aqooni kursigana ku yimaaday musumaasuq iyo eex iyo qabiil iyo qurun iyo gudaafad iyo markaasa qori garab kula surto iyo macnaha foodo marka qofkan waa qofka aad ogeedeen ugu dambeyntii afayeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud haddii sharci uu dhowri waayey soomaalinimo uu dhowri waayey islaamnimo uu dhowri waayey luuqadda uu fahmaayo maxay tahay in lagula hadlo qabda keliya uu fahmaayo waa tan dari uu kula hadlaayo oo kale iyo mid la mid ah iyo midka adag in la hadlo waa dari macnaha uu lala hadlo xasan luuqadda waa keliya oo ku filan maxaa waaye waa in xasan markaasa afka markaasa gacanta laga saaro
أقهرنا تلقى قليل يومك سا أو ماشة تستقل أو لسكعلي نو والبابا نيكا كلاو سكعلي دا دا سكعلنا دوا نيكا ما كسا أو خد أمد ما كسا بابئينا يوهو مكا لو قد كريا أو حسن لسكعلي كريا وإن أفكا كبلا قليل أدي أدو محسن يهي كاسي وحا وها أفايينكا بأشا شرفت لي إقال جعل أو استوديا ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن إنو قو رماي فكر كيس أيانو دقاي سني وانو داواني ماركي سيمعنيه أنو وحاوي صلاة دين تا يافايين ندا معنيه مروين كمدن ياشا حكمت يشرف قوني أيانو حينا وحان ربنا إنا سودو وينو حقا يسومعي لان بان عدونا سومعي لان واجوكتا سودو وحانو ملاين يا ماركي سي ولالكا إنا سوو عاي تليفون كوا وكاقو عاي بل سيلاكين وانكو علين دونا أنقا وحيد دونا هدي وشوغانا وقتي سانسين دونا بإذن الله باري دود وينو فرانتاي سودو ماركي سي ولالكي معلك أوك سلام يا أبي بركك داونا يا أرتوا كتاسية دينا يا دي حسن الشيخ ويلش الصومالية دي قبضها الصومالية وماشو كل أيي بنت الله شاقي اللي يدرب الحرين إسان أدي بنا كدو كريسي كوال أليسي ورسكي قطقا لكن قبيالة من بو أركان لكن عاو وحنو ملاينا يا إني جواب تودي أي هلانين حقيقة دي هلان وحن كلاننا ليا بمعلنو إن مسافة دني مركي بعض المسافة انتن لايغو كلو هدهيكا بعض الدلان هدهيكا بعض باسعانو بورما قبيلي هرقيسة تدكو ويسو بحان ويشيغان لكن مقدشو دين ويلشان قبلهان إدمي دارين يا إدشيغان إيسا بمالي والدلي والا عمس بقول بقول الله قوما دي والا عمس دمشد واحد مرة إيسا وانو مالي نعين تقينا كلا إلا الله باعتكون سينسو نيكاني حكم كييميد مفاند تاس تاسان نقطه واحد ليابله وحنو ملاينا يعني الدرك يلا قفصة دين باين لقوما دو سيدا الله قلو ميب النلوشو دوي الله وين بك وحي سميين give up أنا هواي ويس ديجان بيرك دوكا ديجان مفهوم ساسان ملاينا لكن لكن دولة دونا مش هيجا يسو تدكينا مش هيجا يان هدي الله يو ويلشو دي قبل هذا صوب تاسي صوب صوب ليابله ما دولة دخل شيء ولا تا وين النظام كيف فرماتي قلبتا وأني كان يسستم وكسادة وين وين أنا عدم بأي كرسي يوم كقفسان أم بعيدا ملا أبغين مركا لكن محل لي أبنا أي دتكي هو يوين كي أبياش دراي دتكن عقلة دي السودان دي وحي ما بحر لامبا مقرن يوم مسلم بالسية مدوالسية كسوحان حسوق وين دافتي وحن وا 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 بالستين أو السودان اللوبلي لكن لدقينين إنا أرجع وحن كنا حي معلن ويل سوماليد أو الإريانة يو نيك أرجع حسدي إريانة يو وفيديو قدامنا يا إنتون داول وقار وإريانا يا هذا وحن لي يا بي إذا نلفد يو أفر تجهال لقى سوق ليو الله بابينا يو can you imagine مركا إنت هو يا إنت بدلني يا أي شباب قادت يا إسكي عارين كربوا بع إذا الدولة ده الشباب مركا حسن إياه الشباب وويل يا أبو لكن إذا كان مركا الأورورين أي يا مركا إنت على قادين يعني ما مود دائما كدقنا أنا أنا إحنا إذا كا la ururinayo in la laayaal raba shirqool bay u wada dawladda Soomaaliya macni inaan ka digno ma mooda hadii aad daawatay ba ani ma kastaan ee aad soo galay waxaan ku sheegaa inaad digniin hanad bixisay aad ku digrisay ma dhageysanayaan war wiilasha Soomaaliyeed oo hadii aad ma qalaysiin anagu een wiilashayda baa tiin waan ka xunnahay xasan Sheekh Maxamuud dan in dan Soomaaliyeed ma hayo waa qabiilayste qab male waa tuug وأنين عمبولة كدرجي دان إني جمالة حابو إني جوش فجنا يا وركهري ما أدريش كأليا وحنين الدجال سكية كدا عي هاي بدرس كسدان لوج ماري لكن درك دمير ملاي ما جرنا يا وحماش الجوعة وعي أدان أصلا نقولنا ماركيس ود قيب سجا سفير رضا هوي تدوبي طبعا بالسيي دارو طبعا بالسيي در أدوغو أكرنا لطيلح بالسيي digley meefle iyadana shan ama lix baa la siiyay dan wadaagna saddex la siiyay taama dawladnimo iyo macne cadaalad ba Soomaalidu masaasay ku heshiisay wallahi maalino inaad Soomaaliya ta u sheegto waa wax fiican laakiin maxaad ka sugeysaa Xasan Sheekh Maxamuud Sawki intuu maalin dhahay dadweynaha reegooga ururinaya la weydiiyay gabadhaada iyo waxan maxaad xil u siisay uu dhahay
inda culus iyo wiilkayga iyo awooga iyo habartaan oo ah iyo sodogeyga iyo waxaan dhan xaqdeeba u leeyeen ba inaan xilka dawladda ku taho laakiin walaaltinimadii ir Soomaali oo daaroodka iyo dirta daaroodka iyo digli milifla iyo dan wadaaga lagu riixayay awe taa hata macnaheedu dirta maxuu ugu roonaan waayay ilaa iyo 15 maxuu siin waayay hadii ah wiil 17 uu siiyay walaa aniga macallimow aniga risaalada ila Soomaali ma aaminsani waa been waa geel la wata anigu ma aaminsani waa wax dadka lagu barbaqday laakiin aniga haddana anagu waqooyinahay amba isaaqnahay anagu safiirada ma kala jeelin hadii laba la nasiiyo hadii saddex la nasiiyo we don't care laakiin dadka kale aniga haddana madaxweynahan lahaa safiiradan iyo waxaan siin lahaa beesha jireer weyne cadcadka banaadiriga ma faanti ani dadkaasaan u qaybin la waliba aan u badin lahaa anisaas baan aaminsanahay laakiin waxbaha ka sugin xasan sheekh maxamuud waxbaha ka sugin waa nin qoyskiisii dowladdo dhan u qaybiya inantiisii xitaa iska maamulato habartii ay qaadkii keenaya wax dur saaratay qabriyadii ay dur tagtay madaalo guryihii soo dhacdhacday eriboodkii $5 saaratay daislaantiisa uma xishoonayso goorgoorad weyn inta xiratun bay ayunbay bacaha dadka hoos dhiganaysa makaanta waana islaantaal marka madaxweynaha islaantaal waa inay xishootaa laakiin afkuun bay kala haysaa shantii horena way dharagtay shanta dambena ma dhargeyso marka waa sidii boqor buur madow wey ani xasan sheekh maxamuud waxaan isdhaa habeenkii wuxuu cunaa 600 oo cambuulo ah amba muufaa saas baan u malaynayaa ma dhargeyaanba way Soomaaliland haddaan u noqono wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin wuxuu ku hadlay luqad jilicsan wuxuu yiri haddii annaga macnaha doorashada nalaga adkaado haddaan nahay kulmiye waxaan diyaar u nahay inaan hambalyeyno isla markaana aan bogaadino marka luqadaasi macnihii sideed u aragtaa walaal macallin waxaan warar ku hayaa ninkaasi waa kaas faa'iido male laakiin waxaan warar ku hayaa inuu u yimid suldaan isaga suldaan oo ah uu dhahay waa sidii aad sheegaysay muuse biix doorashadan uu soo baxay annagaa hubna marka walada garxaj way dagaalamaysaa soo inaan cadaadino maa uu suldaankii ka kacay marka xalay ereyga uu iska dhowne maxamed kaahin waa nin asaasaqe macallin waa nin waashay gurigiisa xitaa ma garanaya la dhahay marka xalay wuxuu dhahay iyadoo meesha la fadhiyo waana wasiir sheeganayaa wasiir arrimaha gudaha wuxuu sheeganayaa siyaasi ninka daada yare la dhaho maxamuud xaashi wuu ku dhahay tuugtuug dhalay waxaasaa markaa siyaasi oo xil loo dhiiban karaa marka kaas faa'iido male isaga iyo korneylka sanka taagayaba dagaal meesha way ka ridayaan inanka ahayna xafiiskiisa waa lagu maamulaa waxba ma yaqaano wuxuu u shaqeeyaa isagu wuxuu u shaqeeyaa habarawa wuxuu muuse soofar un buu ku hadlaa isaga iyo buune iyo calima reexaan iyo waxaan qowlaysatada meeshan joogta marka way ka ridayaan wayna ku shubanayaan ma moodaan naqshada muuse biixi iyo midda xasan sheekh maxamuud iyo midda geele inays leedahay oo macnihii qoysaska iyo xaasaska in meesha xukuumadda loo dhiibo oo ay maamushaan oo qaraabakiilka nabatismka uu ku bato macalin muuse biixi markuu xukunka yimid waxaa u yeeray ninka geele muuse biixi dhaqankan ma aqoonin muuse biixi waa nin adag askariya ma naxo uu jecel yahay xukunka laakiin in family iyo wax meel loo dhiibo mu aqoon geela u yeeray wuxuu ku dhahay waniyo dadkan gaajo ku dil layrka ka baktii shacabka sidan u gal wiilkaaga iyo qoyskaagana u dhiib xilalka markaasuu dhahay sida maxaa igu jira faa'iida wuxuu dhahay xukunkaad ku joogaysaa sidan baa xukunka lagu joora anigi mise sanaan xukunka jooga saasuu ku dhahay xasan sheekhna isagu baa kula soo taliyay labaduba waa shaqaale ma faanti way bay dhabaan aadi doonaa iyo muqdisho bila soomaaliya madaxweynaha soomaaliya etoobiya baxda uu yiri ciidamada kale ha ii joogaano laakiin haddana maantay lafta gareen dhoola tuskii ugu weynaa buu soo bandhigay oo ma arkayse macnihii loo wada jeeday ha yeeshee xasan sheekh maxamuud iyo reerkiisu baraha bulshada waxay ka bilaabeen brobaganda ah lafta gareen iyo dadkiisu dadkan webiyada dega ee mayga inta la degan in ay cadow kaalkaal yihiin taa maxay ku tusaysaa wallaahi horta aniga lafta garaan beryahan aad baan u dhaliilaya laakiin ninkan waaba nin geesiya waaba nin alla yaabayba ayar buu iska aamusay saraakiishi uu meesha soo degtay salaam baa loo taagay
ومن إسكوان إن إسكب عش عليه بس سلك سلك وملك صخر يا مشروعي فريا برسول كبس يا قفك قفت لو دل يا مرحشو ويوركي سماها يا مرحش وحوي أنا حسن هذا الأول لا يصور كون هذا شيخ غير كيس على لفت جرن وع وع على وكل كل دم رح توي على كوسي سا يتوبي أبونه وتد حك هلا يا way lafta gareen maanta wuxuu sameeyay inay ka sii naxsan yihiin hawiye walaa ninkaas ninkaas waa geesi maalin badna sheegay maanta dad waa geesi ninkaas ma naxo waa nin iska lagu ba iska baashaalay ayar buu soo galay sanaalba mana qeylo badna lafta gare mana caayad dad ma faantay marka aan shuu lafta gare uu iska celinaya xasan iyo wuxuu wato beerku ku dhufanaya لون ان وانا كان نحن رنتي وحسن الشيخ محمود عاوه وحنو ملايين يا انو انو ايو مضيقة كنينك ارشيك جرت انو انو صفي عانو عنا ايو انو قرن يا انو ميلك لك صومري دونا اد اي اد بو محسن يا كاسي وحا وها ماركي سي موادن صوماليات وكسو جيدة صومالي لان اما قبلة وقوي واستوريا ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن dadk farabadani ay ku taxayeen martida inoogu ahaa ee meeshan waxa ka hadla sidaan hore u sheegay dad xaqiiqada u nool dad maarkayse iska dabuureeg aanan aqoonin oo runta sheegaya oo maarkayse macni hadalka warjeefaya xaqiiqada ku dhifanaaya Soomaaliyana iyo Soomaalidana waxa anfacaya noocaasi dadka munaafiqeyn iyo Soomaali ma anfacayso waan u mahadnaqayna Rabbul Ciise ka sakow waxaanu eegi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo dhageystay ama daawade ina soo wacay haduu chance leeyahay waa uu ku jiraa soo dhawow salaamu alayhi alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum salaam alayhi hadan jamaa'adu ku jirto adiga Soomaalida dhageysan doonto dhamaan wa salaama wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh salaamay salaamu alayhi shaqo hayeenki ku soco afayeenki hadda hadlay taas ka jicil nadiifo onel geele hinda wadaaki hadda magbi ismaa kan reer Soomaaliland oo walaalkayna Soomaaliya ee dhamaan wa salaama igas oo ku wadab dhimaashi igana boqol iyo kuwan afar salaamaya telefoonku xirno ugu dhaw ku soco marka waad aragtay lafta gareen iyo xasan isla marayaan ee ciidamadii horta waxaan bacda salaam waxaan ka bilaaba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un intii naga dhimatay oo maanta nagaga dhimatay meeshaas eradaas dalka uu naxariistan leeyahay wixii ciidan ahay iyo wixii shicib ahay inta ku dhimatay dalka uu naxariistan leeyahay ilaahay weyne waaxidka waxaan uga baryayaa waxaan uga baryayaa ilaahay weyne waa inuu jamcsho dhuusa ka waraabiyo an ilaahay uga baryayaa weyne waaxidka ahay intii ku dhaawacantay ilaahay u booqo dhayo ayaan ilaahay uga baryayaa ciidamadaas la aruurinayay waad noo sheegtay markii la aruurinayay maalinta yaa maleytaaga waan dhageystay maxaqiri karo runta waa in la sheegaa waan dhageystay markii la aruurinayay masiibadana loo aruurinayay masaakiintaas qaarna reer galbeedkaas iyo qofur galbeed ugu horey ugu reerero mashaakil waa kana dhibkana loo waday waa ciidan mar walba la aruurinayo ciidankaasoo aanan haysanin warbixin ciidanka mar walba wuxuu u baahan yahay in loo soo warbixiyo war loo keeno nabiga sallallahu calayhi wasallam markuu dagaalka lahayo ciidamo dirsan jiray ciidamadaasoo sul ogaado adawga tiradiisa meesha laga geli karo meesha ay degan yihiin sida hubkood waa loo soo jaxsaxan u dirsan jiray sallallahu calayhi wasallam markaasaa la diriri jiray annaga markii ciidankeenii dadkii yacni wax u soo sheegi lahaa ba hay-addii wax u soo sheegi lahaadba ciidanka iyadaaba jaasuus soo sad inkartan ugu dhex doorto mooye ciidan inta leeg daqiiqada maba lagu afjari karo haddii la afjarayane waxaa lagu afjaraa iyagoo wax baabi'iyey oo iyagana inta sabarkooda wax u dhigay iyagan markaasa baaba'an laakiin ciidan la iska baabi'inaya mar walba hubkooda la guranayo wixooda la guranayo iyaga la baabi'inaya qaar la kafaale subxaanallah bixamdii subxaanallah alcadiim ya qayb maan runta sheegna soomaaliya dad waaweyn aan nahay alla ka cabsiyaa loo baahan yahay marka ciidankan dhibaata haysato ciidankan dhibaata haysato waa la daalay waa la daalay waa la daalay aadan xagal laakiin aadan aadan inuu wax gudbiyo leeyahay laakiin ninkii wax qaada lahay wuxuu soo taalaa ciidankaas markaad fiirisid waxayba u haystaanbo
بقول مرنا واشيغني ادي عسكري نمدا اسكا دغان اني باهي ديليس ورباهي كو ديلي ميس الهي افكا جاحي اسوح كوري دايت اذا نمدا حتى اسكا تكتب بري دول بلاكس ماركت ما اذا نمدا هذه كراتات واكو شنو كنيسا يا اخي